maareynta goobta barakaca marka ay dhibaato jirto waa mid adag. Cadaadiska iyo mas'uuliyaduhu waa kuwo weyn. Inta badan dadka ka shaqeeya wax ka qabashada nafbadbaadinta waxay haystaan dhaqaale yar iyo culaysyo shaqo oo xad-dhaaf ah. Si kastaa oo ay u jiraan caqabadahaas, dadka barakacay haddii ay dalkooda magangelyo ka heleen ama ay xuduud ka soo gudbeen, waa inay helaan xuquuqdooda lana ixtiraamaa baahidooda qaab taageeraya sharaftooda. Heerarka ugu yar ee maaraynta xerada ayaa si cad u qeexaya sida arrinkan loo sameeyo. Iyada oo la raacayo hagidooda maamulka goobta, waxay dadka ula macaamili doonaan si hufan oo isla xisaabtan leh, waxayna si hufan ula xiriiri doonaan dhammaan kuwa ku lugta leh ka jawaab celinta. Tilmaamayaasha muhiimka ah waxay ka caawiyaan maamulayaasha goobta inay cabbiraan tayada shaqadooda. Ururada maaraynta goobtu waxay u baahan yihiin inay lahaadaan waajibaadyo, siyaasado, xeelado iyo qorshayaal hawleed oo ku salaysan mabaadi'da bini'aadamnimo iyo ilaalinta, si maarayaashooda goobtu ay si guul leh ugu adeegaan dadweynaha. Si ay u noolaadaan nolol sharaf leh, dadka deegaanka goobtaasi waa inay talo ku yeeshaan go'aamada iyaga saameeya. Maamulku waa inuu aqoonsadaa meelaha ay ku wanaagsan yihiin kartida iyo waxa ay filanayaan dadweynaha iyo sidoo kale baahiyahooda. Goobta, qorsheynta iyo habka loo sameeyo goob waa uu koraa, isbedelaa, horumaraa, wuxuuna saameyn xun ku leeyahay fayaqabka iyo ilaalinta kuwa ku nool gudaha iyo kuwa ku nool agagaarka. Hay'adaha maareeya goobta, howlwadeennada bini'aadamnimo, maamulka maxalliga iyo dadweynaha goobta waa inay wada shaqeeyaan oo ay u wada adeegaan macluumaadka si hufan oo isla xisaabtan leh oo lagu gaadho yoolalka labada dhinac. Goobaha barakaca waa tallaabo ku meel gaar ah. Inta lagu guda jiro xiritaanka goobta ama lagu wareejinayo hay'ad maamul kale ama maamul deegaan, adeegyada waa in la siiyaa dadweynaha ilaa intaa loo baahdo. Heerarka ugu hooseeya ee maaraynta xerada waxay ku salaysan yihiin aaminaadda aasaasiga ah, in la ixtiraamo xuquuqda dhammaan dadka barakacyaasha ah oo baahidoodana la daboolo si ay u taageerto sharaftooda. Kaamamku ma aha meelaha keliya ee lagu dabaqo heerarka ugu yar ee maaraynta xerada. Dadku waxay magangelyo ka raadsan karaan goobo badan oo ku meel gaar ah oo ay ku jiraan goobo la dego oo aan rasmi ahayn, goobo ku meel gaar ah, goobo wadareed, xarumaha daadguraynta, xarumaha soo dhaweynta, iyo sidoo kale meelaha kaamka ka baxsan sida qoysaska martida loo yahay iyo guryaha la kiraysto. Iyadoo aan loo eegin goobta, heerarka ugu yar ee maaraynta xerada ayaa loogu talagalay si ay gacan ugu geystaan in si weyn wax loogu qabto dadka barakacayaasha meel kasta.